xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muqdisho ku leh mid ka mid a kulamada kalfadhiga lixaad ee golaha. Kulanka maanta waxaa qorshuhuyaa in xubnaha xildhibaanada golaha shacabka akhrinta koowaad ay mariyaan hindisa sharciyeedka daawada. Sharcigan waxaa soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka ayaa la qorsheynayaa isla kulanka maanta in akhrinta koowaad ay ku mariyaan xisaab xirka miisaaniyadda 2018. mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ayaa maanta golaha hortegi doona, kuwaas oo labada hindisa sharciyeedba akhrinada koowaad u marin doono xildhibaanada golaha shacabka. xildhibaanada golaha shacabka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafa aan yeelan kulamadoodii caadiga ahaa oo ay shaqaynayeen maalmaha kale ah sabtida, isniinta iyo arbacada. guddoonka golaha shacabka oo la shaqa dalka ugu maqnaa ayaa maalintii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee muqdisho. xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale maanta akhrinta labaad waxay marin doonaan hindisa sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. sharcigan hore waxaa uu soo gudbiyey golaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta doodooda ugu adag waxay ka yeelan doonaan xisaab xirka miisaaniyadda 2018 kadib marka ay soo gudbiso golahan usoo gudbiso wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa noqonaysa wasaaradda ugu badan ee hindisa sharciyeedyo hor keenta xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka 10-aad ee hadda shaqeeya. wasaaradda caafimaadku wuxuu noqonayaa sharcigii labaad oo ay soo diyaarisay. hore waxaa loogu meelmariyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. maanta iyo mar kale golaha waxay hor keeni doonaan sharciga daawada. sharcigan waxa uu muhiim u yahay daawada dalka soo gashay iyo weliba qaabka xilligan loo gado. mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kol hore golaha ka hor sheegay in muhiim ay tahay in la hubiyo tayada daawada dalka soo gasha. ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ka wadaa deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. howlgalladan waxaa yimideen kadib markii shalay dagaal ciidamada Puntland Al-Shabaab uu ku dhex maray halkaasi. dhinaca kale Al-Shabaabna waxay guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland. wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyaha Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir soo feysanay. wararka laga helayay deegaanka Afruur ee gobolka Bari oo ay saacadihii ugu dambeeyey xarakada Al-Shabaab ku qaadeen weerar fariisimo ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan saaka iyo howlgallo laga dareemayo deegaanka Afruur iyo nawaaxigiisa. dagaal ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab deegaankaasi ku dhex maray iyo weerar ka dambeeyey ayay labaduba guulo ku sheegteen. Puntland ayaa sheegtay inay Al-Shabaab soo weerareen, hase ahaatee ciidamadoodu ay sameeyeen iska caabin wanaagsan islamarkaana ay rag ka tirsan Al-Shabaab ku dileen weerarkaasi iyo dagaal ka dambeeyey. dhanka kale Al-Shabaab ayaa bogagooda internetka ku qoray inay saddex askari ku dileen dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey islamarkaana ay ku dhaawaceen lix kale oo ka tirsan askarta ciidamada Puntland. deegaanka Afruur ee gobolka Bari oo ku yaala buuraleyda Galgala ayaa waxa uu fariisin u yahay ciidamada maamulkaasi, waxaana tiro dhowr jeer ka dhacay dagaal kadib marar kala duwan oo ay Al-Shabaabku weeraro ku ekeeyeen fariisinkaasi ciidan. mahadsan soo feysane. wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu socdo qorshayaal lagu mideynayo manhajka dalka. dhinaca kale wasiirku waxa uu ka digay in loo cadaalad doonto deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya. abukaate xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayuu ka dhawaajiyey in dhalinyarada dhammaysatay iyo kuwa haatan baranaysa sharciga ay ka gacan siin doonto wasaaradda xagga tababarada maxkamadaha dalka iyo sida dacwadaha loo qaado. wasiirka ayaa intaasi ku daray in wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso samaynta siyaasadda sharciga si loo helo manhaj mideynaya, isla markaasina ay ardayda baranaysa sharciga ay ugu fududaato aqoonta dacwadaha maxkamadda dalka sida loo qaado. abukaate xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib in dalka laga furay jaamacado dhowr ah oo lagu barto sharciyada. waxa uu sidoo kale wasiirku carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay afka hooyo in lagu
barto sharciga maxkamadaha si ay dacwadaha qaadista ugu fududaato abukaatiyaasha iyo xir ilaalinta intaba dhalinyarada hadda soo baxayso oo jaamacadaha galayo oo shuruucdana baranayso in la badiyo in loo raadiyo kaalmaha deego sharci in loo raadiyo in ardaydan oo kale maaragtay la aruuriyo oo la tababaro hadhow si wasaaradda iyo ugu xirnaan lahaayeen dhalinyaradan oo kale haddii ay tababar u baahan yihiin maxkamadihii oo kale loo duro intans waxa la yiraahdo marka wasaaradda waxay samaysay intans qiiba oo ay samaysay oo hadda dadka noocaas oo kale lagu caawinayo dadkana waxaa looga tiragalay jiilka dambe oo soo bixi doono jaamacado fara badan baa la sameeyey jaamacadahaasna waxay leeyihiin kuliyaad kala duwan kuliyaadkaasna badi qaar qaanuunkay baraan qaarna shareecada manhajkay ku baraan waa kala duwan yahay oo manaahij kale oo waddamo kala yaa lagu tababara marka manhajka horta in la madeeyo waddanka ka baxayo muxuu yahay buugaaga la afriisanayo maxay yihiin marka shuruucda ay hore waan leenahay oo haddii waa yaalaan laakiin dadka badan oo hadda soo galaya meel kale ka imaanayo waxaa la barahayaa manaahij kale horta manaahijkii dalka ee lahaa hore u lahaa oo la horumariyey in wada tashi la geliyo oo la dhammaystiro oo ardaydaas lagu tababaro af soomaaligana dabcan waa muhim buu u yahay haddii maxkamadihii yaa looga hadlayaa oo dadkii imaanayay ayadana maaragtay af soomaaligii in lagu baro ayadana arrin muhim ah oo dadkii si fiican loogu daraasiyo wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa haatan ka shaqaynaysa sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarashada dhinaca mideynta manhajka jaamacadaha dalka soomaaliya lagu dhigo sharciyada maxkamadaha saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan deganada galmudug ugu baaqay in laga shaqeeyo amniga degelada maamulkaasi dhuusamareeb iyo deganada kale ee galmudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqi ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta galmudug cali gaab ayaa warkan ka soo diray gaalkacyo xilli deegaanada dowlad goboleedka galmudug looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka galmudug ayaa haddana saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxay wadaan kulamo iyo dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo ammaanka guud taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal cabdicasiis qoojo dagaare ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada galmudug inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga wada shaqeeyo ammaanka guud jeneraal qoojo dagaare waxa uu hoosta ka cariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn dhex marta shacabka deegaanada galmudug iyo sidoo kale tallaamaha amniga kuwaasoo ka wada shaqeynaya howlaha nabadgelyo ee deegaanada galmudug wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan shacabka deegaanada galmudug si ay u gutaan waajibka qaran ee saaran oo ah sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudug waxaan rabaa iyagana ugu mahadceliyo madaxda qaranka soomaaliya kartida ay ka muujiyeen deegaamadan in heerkan la gaarsiiyo waxaan rabaa kale inaan ka hadlo arrinta maantay halkan aan u nimid annagu waxaanahay kobciidan ciidankeennana waxaan u baahannahay amni inaan ka shaqayno waxaan codsanaa in amnigeenna kala shaqeyno hadduu yahay mid gudaha iyo hadduu yahay mid bannaanka ciidamadu waxay ka shaqayn doonaan amniga gudaha ah oo degmooyinka dhexdiisa ah oo deegaamada hadda aad dee galmudug ka taliso iyo bannaanka oo cadowga haysto intaba ka shaqayn doonaan hadii lahay waxaan maanta taagannahay baabuur ka soo baxa gaalkaayo oo ciidanku saaran yahay oo ciidamada qalabka sidaa wataan inuu tagahay beledweyne si nabada ku tagay beledweyne uu ka soo baxayo uu ku tagahay gaalkaayo taasna waxay noqotay ilaahay fadligii iyo dadaalka madaxda iyo adinka ogolaashiini raallahaashiini aad u ogolaateen in sidaa loo shaqeeyo hadalkani kasoo yeeray taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli kulamo looga arreysanayo howlaha nabadgelyada deegaanada galmudug ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada dhuusamareeb iyo magaalooyin kaleeto oo ka tirsan galmudugga cali xasan barqalle caliga wararka shabeelle galmudug dowladda soomaaliya iyo turkiga ayaa ka wada hadlay arrimaha fatahadaha ee ka jira dalka turkiga ayaa ah dalkii ugu horreeyay ka soo jawaabay baaqu madaxweynaha soomaaliya uu ka soo saaray saameynta iyo dhibaatooyinka ka dhashay fatahadaha webiyada dalka isagoona gargaar u soo diray soomaaliya kana qayb qaata gurmadka loo fidinayo
dadka ay saameeyeen fatahada ku dhuftay magaalooyin ka mid tahay baladweyne. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo koobaya. Mas'uuliyiin ka socota Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan arrimo muhiim ah oo quseeya labada dal. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Fawziya Maxamed Sheekh ayaa xafiiskeeda waxay ku qaabishay safiirka Turkiga ee Muqdisho Maxamed Yalmaz. Ajendaha kulankan ayaa ahaa daadadka ka dhacay Soomaaliya bishii hore, taasoo sababtay in ka badan 370,000 oo qoys inay ku barakacaan oo u badan caruur iyo haween. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xigatay saraakiil Soomaalida ah oo iyagu ka tirsan isla markaana weydiisanaya taageerada Turkiga ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqda ee webiyada, kuwaas oo ay adag tahay in wax laga qabto dhibaato weyn u geysta bulshada Soomaaliyeed. Yalmaz oo ah safiirka Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday taageero dheeri ah oo la siiyo Soomaaliya maadaama waddankiisa uu ku deeqay dalka Soomaaliya isla markaana u garab taagnaa tan iyo sanadkii 2011-kii. Ilaa iyo sanadkaasi hay'adda iskaashiga iyo xiriirinta Turkiga TIKA waxa ay ka qayb qaadatay in ka badan 150 mashruuc oo ay ka fuliyeen Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale kuwa horumarineed. Kulankan ayaa yimid maalin kadib markii qaramada midoobay ay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in 18.7 million oo lacagta Mareykanka ah ay ugu deeqayso islamarkaana santuuqa waxqabadka degdega ah ee qaramada midoobay laga soo saarayo iyo santuuqa bini'aadanimada Soomaaliya si kor loogu qaado kaalmada ka jirta iyo Soomaaliya inay ka caawiyaan arrimaha uu sababay daadadkii ka dhashay qaar ka mid ah gobollada dalkana webiga Shabeelle uu ku fatahay. Qaramada midoobay ayaa waxa ay ka digtay halista nafaqadarada iyo sidoo kale cudurrada ka dilaaca sida duumada iyo shubanbiyoodka oo weli walaac laga qabo in dadkii barakacay dib ugu soo noqday guryahooda ay la kulmaan. Wararka naga soo gaaraya Boosaas waxay ku waramayaan in xaaladdu ay degan tahay kadib markii halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaad weerar ku soo qaaday gudaha magaaladaasi. Waxaa garadka deganada Puntland oo kulamo saacadii la soo dhaafay ka yeeshay xiisadan ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay wax waliba lagu dhameeyo wadahadal. Waxaa garadka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo nabadgelyada noolaashaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Kulamadii ugu dambeeyay ee yeesheen waxgaradka wadaasha dhaqanka ee Puntland ayaa waxa la sheegay inay ku soo dhamaadeen isafgarad islamarkaana lagu ballamay in maleeshiyaadkii ka yimid dhinaca carmo ee weerar ku soo qaaday Boosaaso ay dib ugu laataan deegaanadii ay ka yimideen islamarkaana wixii dhimo lagu dhameeyo wadahadal si looga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.